Ciidamada nabadsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay hawlgal qorsheysan ka fuliyay dowladka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi. Hawlgalka ayaa si gaar ah loogu sameeyay deegaano hoosimaad magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha NCA ee degmada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Abuukar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si nabdoon ku gaadheen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay isaga baxeen xoogagii Al-Shabaab ee horey ugu sugnaa halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan hawlgalladooda inta Al-Shabaab laga saaray deegaanadaasi. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan hawlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madax bannaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.